السلام عليكم داود يا لكم السود وادع وركي وجود بيا دمبالك وركي قد بدأ وركي أنا أتكد أون دون تان أو حكم من نقطة يقول ولا جقبا إن هكذا جلان ولا هدكد وين مجال هذا مقدشو عن ذي سو قد بين دونا عبشة يقول ولا كجقبا إن قار كم إذا جن عسات الصومالية درد تركي جونا وحي هول جلان يسد يرد الدجال أكهر تجاهب كي ملاشيات كيس كي قد بيا Soomaaliya iyo dalalka dhinaca socdaalka ay la wadaagto waxaan idin haynaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay deegaanka ka tirsan xeebaha Soomaaliya ciidanka beelaha gobolka Galgaduud wali ku sii daad gureynaya ciidan iyo sidoo kale gaadiid dagaal deegaanka ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud warka ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa uu hoggaaminayo Xiliban Jacfar iyo saraakiisha ka soo jeerta magaalada Cilbuur ayaan halkan idin kugu soo gudbin doonaa gulaamanka qaramada midoobay muddo kordhin ayuu u sameeyay xafiiska qaramada midoobay unsum maxaa ka jira go'aanadiisa arrimaha qabateynta hubka in aan wali la cadeyn oo lagu kala tagay wax ka qabashadeeda galmudugna maanta ayay toogatay mid ka mid ah ragii wararka ku qaaday xaroon ku taalay magaalada Muqdisho sanada ka hor isla markaana loo adeegsaday ismiidamin iyo warar toos ah oo tiro badan oo muwaadiniin lagu toogtay Baarlamaanka Puntland wuxuu qaaday tilaabo uu ku faraxay madaxweyne Saciid Cabdullaah Hiddeni oo markan helay wadadii uu maray lahaa inuu ku adkaysto qorshihiisa ku aadan hirgelinta doorasho qof iyo cod ah iyo muddo kororsiga uu golaha wada tashiga qaran la wadaago inta daawateen waqtiyada wararkeena daawada ku soo dhaw wararkaasi wararka dhameystiran subscribe na sar channelka sidoo kale follow gree oo share gree page-ka nabalka wararka oo kuma santa daawashada la socodka wararkeena anna ku bilowna walwal badan ayaa laga qabaa in hakad ama hoos u dhac uu ku yimaado howlaha dekedda weyn ee magaalada Muqdisho iyadoo waliba culays xoogan uu saaran yahay ganacsatada Soomaaliyeed sida ay xaqiijinayaan ila wareediyo ka tirsan ganacsatada waxa jira lacag badan oo baada isla markaana la doonayo in ay bixiso ganacsatada kuwaas oo la doonayo in ay ku bedeshaan amnigooda iyo nabadgelyadooda waxa taasi dheer in uu jiro amar ka soo baxay dawladda federaalka isla markaana dhigaya in aan lacag canshuur iyo sakotoona baha ahaatee aan la siin karin kooxaha hubaysan ee dawladda ka soo horjeeda amarkaas oo ka soo baxay hay'adaha heer federaal iyo heer gobol ee gobolka Banaadir fariisinka kale qaar ka mid ah ganacsatada ayaa dhanbaalka wararka u sheegay in dekad aynan sii wadi karin howlaha maalmaha soo aadan sida ay saadaalinayaan haddii aan la helin xal degdeg ah maadaama sida ay sheegeen ganacsatada culayska saaran u yahay in ay bixiyaan canshuurta marka ay konteenaradu ka soo degayaan garoon marka ay ka soo degayaan dekedda weyn ee Muqdisho ayay noqon doonaan in ay sii diyaariyaan canshuuraha iyo agabyada kale ee ay wataan tirakoobkooda taasi waxa ay keenaysaa in ay jabaan amarradii ka soo baxay dawladda federaalka ee dhigayay in aan la canshuuri karin agabyada dekedda iyo sidoo kale dukaamada iyo goobaha kale ee ku yaala Muqdisho arrinta ugu badan ee culayska ku keenaysa ganacsatada ayaa ah laba arrimood waa mid ka saaran ganacsatada dekedaha wax ka soo dejiya ee agabyada kala duwan sida jumlooyinka u keena dalka iyo sidoo kale ganacsatada gudaha ee kala wareegta isla markaana leh dukaamada iyo meheradaha ganacsiga waxay soo jeedinayaan dawladda federaalku inay qaado tallaabooyin arintaasi looga hortagayo isla markaana hoos u dhigi kara hawlaha dekedda iyo sidoo kale dadaalada ay wado hay'adaha gobolka Banaadir ee amniga ayaa waxa ay ku hanjabeen inay qaadayaan tallaabooyin dhab ah oo muuqda oo ay kaga jawaab celinayaan dhaqaalaha u gudbaya Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxaha kale iyadoo weliba ganacsatada tilaabo degdeg ah laga qaadayo cidii lagu arko inay lacag bixinayso taas oo ay sii dheertay hanjabaadda ka imaanaysa dhinaca ururada dawladda Turkiga ayaa wada dadaalka ugu dambeeyay isla markaana ay kula dagaalamayso hubka iyo maleeshiyaadka gurmad ahaanta u gaaraya Soomaaliya isla markaana ka imaanaya dhinaca socdaalka badda dawladaha ay la wadaagto wadamada Mozambique iyo sidoo kale Yemen ayaa la aaminsan yahay in ay jiraan maleeshiyaad iyo kooxo doonaya in ay u baxsadaan halka kuwo kalena ay doonayaan inay ka yimaadaan Soomaaliya si ay bal u cusleeyaan dhaqdhaqaaqyada ka socda Soomaaliya ee u muuqda markan in ay sii daciifayaan meelo badan oo ka mid ah sida aanu ka soo xignay saraakiil ka tirsan hay'adaha ammaanka Soomaaliya waxaa jira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay oo ay hoggaaminayaan diyaaradaha dagaalka ee dalka Turkiga
kuwaasoo dusha kala soconaya hawada badweynta Hindiya iyo sidoo kale aagga badcas ilaa laga gaaro koonfurta Afrika. Waxaa si dhow loola soconaya dhaqdhaqaaqa dhinaca bad, dhinaca kalena ilaa laga gaaro xeebaha waqooyi bari ee Soomaaliya ee dhanka badcas ayay noqon doontaa inay diyaaradaha Turkigu ay si dhow ula socdaan. Inkastoo aaggaas ay ka howlgalayaan diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale maraakiibta dalalka la magacbaxay la dagaalanka argagixisada howlgalka loogu yeero ee ay hoggaaminayaan dalalka midooda Yurub ee Atlanta, haddana waxa ay dowladda Turkiga oo saaxiib la ah Soomaaliya la aaminsanaya inay bixinayso dadaalka ugu dambeeyey. Arrintan ayaa ku soo aaday xilli hay-adaha sirdoonka Soomaaliya ay weli la socdaan dhaqdhaqaaqyada xubnaha sarsare ee ururka dowladdu ay dagaalkaada kula jirto in ay ka baxsan karaan dalka iyo inay weli rajo ka qabaan inay sii joogaan oo ay dagaalamaan. Turkiga ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgal xagga cirka ka waday deegaanada ka tirsan koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale aagga bartamaha, iyadoo weliba duqeymahaas ay ahaayeen kuwo wax badan ka saaciday ciidamada ammaanka ee ku wajahan howlgalka xoreynta. Sida ay sheegayaan wararka ugu dambeeyay, waxaa markan dhaqdhaqaaqa ugu xooggan uu ka socdaa dhinaca badda, isla markaana ku aadan in ay gudbaan saraakiisha shisheeyaha oo ay ka gudbaan dhinaca badda iyagoo gelaya dalalka Mozambique iyo Yemen oo ay wadaagaan dhinacna badda cas Soomaaliya, dhanna ay ka wadaagaan badweynta Hindiya. Dalka Mozambique oo Soomaaliya la wadaaga xeebta badweynta Hindiya, isla markaana ay ka siman yihiin dhinaca dhaqdhaqaaqa ee koonfurta Afrika iyo dhinaca Afrika ee bari, ayaa waxa markaan la aaminsanaya in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ka dhexeeya ururada dalkaasi ka dagaalama iyo kuwa Soomaaliya, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Dhawaan uu ku dhawaaqay in dhaqaale badan oo canshuur ahaan looga qaado Soomaaliya ay ururadaasi maalgelin ahaan u helaan. Ciidanka beelaha dega gobolka Galgaduud ayaa weli waxa ay hub aruursi ka wadaan deegaano ka tirsan bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan aagga gobolka Hira. Ciidamada ugu badnaa ayaa laga daabulaya magaalada Muqdisho, kuwaasoo gaaraya aagga Beledweyne iyo sidoo kale magaalada Baydhusmareeb oo ka tirsan maamulka Galmudug, halka oo ay doonayaan ciidankan inay ka qaadaan howlgal saf ballaaran. Xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo militariga xilal kala duwan ka soo qabtay ayaa horboodaya howlgalkan, iyadoo weliba ay ka rajo qabaan in ay ku sii siqaan deegaano horle. Meesha degta magaalada Ceelbuur ayaa hoggaaminaysa howlgalkan oo masaacadihii lasoo dhaafay hubiyo ciidan horle ka dejisay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud iyo sidoo kale aagga gobolka Hiiraan, halkaas oo ay doonayaan inay howlgalka ka bilaabaan. Xildhibaanada ayaa waxaa ka mid ah xildhibaan Jacfar oo ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya, kaas oo horboodaya howlgalkan. Golaha ammaanka qaramada midoobay ayaa waxa uu qaaday tillaabo ka mid ah go'aannadii laga sugayay ee dhinaca amniga Soomaaliya, iyadoo muddo kordhin loo sameeyay xafiiska taageerada qaramada midoobay UNSOM ee ka howlgala Soomaaliya. Xafiiska howlaha gargaarka iyo sidoo kale taageerada guud ee qaramada midoobay UNSOM ayaa waxa uu helay muddo kordhin gaaraysa ilaa 31 bisha Oktoobar sanadka 2023, xilligaas oo golaha ammaanka qaramada midoobay doonayaan inay mar kale dib u eegis ay ku sameeyaan howlaha xafiiska. Golaha ammaanka qaramada midoobay ee dowladda Soomaaliya waxay ka sugeysay in uu xayiraadda hubka uu ka qaado Soomaaliya, si ciidamada amniga ay u helaan taageero dheeraad ah iyo sidoo kale in ay helaan sanad dagaal oo ku filan, balse golaha ammaanka ayaa u muuqda in uunan qaadan mas-uuliyaddii saarnayd iyo baaqi loo diray ee ku aadana in ay meesha ka saaraan cunaqabataintaasi. Dowladda ka mid ah dalalka gobolka ayaa arrintan u ololeynaya, islamarkaana Soomaaliya ku garab taagan in ay cunaqabataynta hubka ka guuleysato meesha laga saaro, balse golaha ammaanka qaramada midoobay ayaa u muuqda inuu arrintaasi ku guuldareystay. Wadamada Shiinaha iyo Ruushka iyo dowlado kale ayaa la filayay in ay qaraarkaasi difaacaan oo ay Soomaaliya garab istaagaan, balse weli laguma guuleysan in arrintaasi tallaabo hore loo qaado. Maamulka Galmudug ayaa maanta fuliyay toogashadii ugu horreysay ee ku aadan kooxaha xaggiriinta iqraxyada ee dilalka ka geystay xubnaha ka tirsan ee gacanta lagu hayay. Mid ka mid ah kooxdii weerarka ku qaaday xaruntii Sheekh Cabdiweli Cali Cilmiyere oo la weeraray sanadkii 2018 ayaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida
waxay ku fulisay dil toogasho kadib markii xukun ay hore ugu riday horantii sanadkii 2020kii kadib muddo ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Galkacyo ee gobolka Madow. Maamulka Galmudug ayaa toogashadan maanta u fuliyay waxay noqonaysaa tii ugu horeysay ee waliba lagu soo aadiyay xilli kacdoon dagaal oo ka socda guud ahaan wadanka, isla markaana la doonayo in lagu niyad jabiyo kooxaha hubaysan ee ka soo horjeeda maamulka iyo guud ahaan hay'adaha dowladda. Toogashada waxaa goobjoog ahaa saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana dilkaasi toogashada lagu fuliyay Cabdullaahi Cali Maxamed oo ka tirsanaa kooxdii wararka ku qaaday 20-kii bisha 11-aad sanadkii 2019kii. xarun ku taallay ama maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukunkeedan dilka ku riday, halka maxkamadaha heerarka kalena ay ku raaceen oo ay xukunkaasi iyaguna aqbaleen. gudahana daawada intaas waxaa ku dhan warka kaaga imaanaya dhabalka wararka. Haddii daawada nagu cusubtaa, subscribe saar channelka, sidoo kale follow gree oo share gree bayshka dhabalka wararka. Waa ku maasantahay daawashada ila socodka wararkanaa.